harjeeyna in sha Allah sidi dhaartayna ahad dhaartayna ina ka dhabeyno ee waxa tan ciidan juhdi waqti la gali oo special ah ciidamada gaarka waajibaadkooda waa taqaanaan marka muhiimada koowaad waxa waa dalka waxa ku jira dagaal marka balantayn waxa waa qawaarij dalka in laga xoreeyo qawaarij dalka in laga xoreeyo waxa waa waajib diini oo na saaran waa hadii qawaarijta adiga xoreeyna ay ku dilaan waxa tahay ahlu janno sidii wadaadada culimada ay sheegeen hadii adiga aad dishin ahlu jannata dagaalka qawaarijta lagu jiro waa dagaal xaq oo jihad waa jihad fi sabiilillahi waa sida ogtiin dalkan waxa waa dhaxal jiilba jiil ku dhaxla dalkan taariikh uu leeyahay Soomaaliya oo ogtiin ciidamada xilka aasaasay 12 Abriil 1916 ilaa ay ka sii hor ilaa maanta qor isku dhiib waa annaga maanta waqtigeena joogna waa inaan jiilka soo socda waa inaan wada fiican iyo meel wanaagsan gaarsiinaa duu ilaahay Zubeyr bin Cawaam oo xoha loogu magac diray ururka halkan joogo wuxuu waa nin saxaabi oo culimada islaamka qaar ay tilmaamaan soo 8 sano jirno soo islaamay qaarna 16 sano meelahaas ay ku sheegan qof noocaas ayaa magac noocaas ayaa wadataan waxa la rabaa marka inaad ilaalisaan akhlaaqda ciidanka inaad tusaale noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taas ayaa lagu liibaana in adigoo og in Cali ibn Abi Talib ay dileen adigoo og in saxaabada rasuulka ay soo dhibaateen adigoo og in culimada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ay fadwo mideysan ka soo saareen in marka aad aragto adoo haddana og in geeridu la dhidhiminayo oo la dhimanayo oo la dhaafin waqtiga lagu dhimanayo markii xabada ay is darto inaad ka soo ordo suurtagal ma waxa loo baahan marka iimaankiina inaad sugtaan dulqaadkiina badisana loo baahan nabiga kaleey salaatu wasalaam saxaabada rasuulka jihaadka ay galaayeen mararka qaarna waa guuleysayeen sida Badar oo kale mararka qaarna waxa waa saxaabada rag badan ka shahiiday dagaal marka galeysana laba maada lagu tashadaa kaliya imma nasru inaad guuleysato oo aad nabad gasho oo guusha laad gaarto waa imma shahaada inaad shahaada qaadato oo aad ahlu janno ku noqoto sidaas laakiin mar walba lagu ma xisaabtay inaad guuleysay Allahu Akbar qof yiri laga hordi maheen qof islaam ah yiri laga hordi maheen laakiin maanta oo aan joog 2024 qofka Allahu Akbar yiri laga horda qofka sunnada nabiga ka muuqato waa laga horda heerkaas waxaan gaarsiin ma shabaab ama soo gaalo shabaab ana gaarsiin waxa qaacidadii la qaato la yiraahdo diin bismi diin qaacidada